ilatariga maamulka SSC Khartoum waxa uu go'doomin saddex xagal ah geliyay tuulada Oogo oo ahayd halka laga soo maleegayay dhagar kasta oo ka dhanahay jiritaanka iyo midnimada reer Khartoum. Taliska hoggaaya go'doominta la geliyay waa Somaliland ayaa sababay in 24 saacadood ee la soo dhaafay tuuladaasi laga raro taliskooda loona raro degmada Caynaba oo u noqon doonta fariisin kale oo cusub. Dagaalkii ugu dambeeyay ee ka dhacay Buqdharkayn waxa uu ahaa weerar qorsheysan oo ay soo abaabuleen Somaliland si go'doominta looga durkiyo Oog gacantana ay ugu dhigaan degmada Yeele, waxana uu ahaa damac aysan mahadin si ay suuragal ugu noqoto inay weeraraan gutooyinka milatariga SSC Khartoum oo ay ku sugan salinta, balse damacaasi waxaa halbacaad lagu lisay ka dhigay milatariga maamulka Khartoum oo gutooyinkiisa ku sugan Buqdharkayn oo afka ciidda u daray Somaliland iyo maleeshiya beelayadii isi soo garabsaday oo tirahaan lagu qiyaasay inay ahaayeen 5,000 oo isugu jira askar iyo maleeshiya beeleed. Taasina waxay sababtay in Caynaba laftirkeeda loo jirsado 28 kilomitir oo keliya. Ciidda Buqdharkayn waxay rajabeel ka dhigtay taliskoog maadaama go'doomin la geliyay, taasina waa taa sababtay in laga tafahayto iyada oo laga cabsi qabo qaniimo hor leh. Marnaba ma aysan ahayn weerar ciidamada milatariga maamulka SSC Khartoum, haddiise la kalifo waxay qaadayaan tallaabo aysan mahadin cadowgu, waxayna awood ciidan u leeyihiin inay la wareegaan wax ka yar 2 saacadood 80 kilomitir oo laba jibaaran hadda daansan yaysan ku duleyni. Wariyaa hooy hor annaga wax qabsanaa oo annaga waxa nalaga ma qabsade adeer gacali halkan aan taagnay waa habareesha habareesha iyo dadka iga tiri kana tiri todoba laba beeb ku tiraan todoba laba beeb ku bal hooy habareesha adiga kala sarada diriya ciciya wallahi billahi داخل سمع بحر داخل براء وحييني في عيد المريء بصص خطنا بصصنا askarta ha loo doon muqumad ha loo sameeyo wayna baabura muqumada ya la raraa waxaad la geeyay askarta la geliyaa la isgarab taaga geesiyada weligood baan laga adkaanay noolaadaba إن الله وإنا راجعون.
مركي ياك الله قمر ما يولي يلي محاق والله طلع مريح على عبسيتي وصو دير قلو الحفلة دين على كل وريقة مركي اللي حابة وحفة دي اسمها بيش اللي حيا مع إساق شتا هل كان كي ناي قول يسقال بقلب عليه وميشي دا الدراوش هل كاي تودي اللي قلت دي قلي يقول استياش وميشي بركي الدنبانة كانتي عرك لغاية لاتن كي تشون عرك وقوي اللي قلي يلي dadku de taariikhda waa la hayaa markii ingiriiska calanka wareejinayay safka ugu horeeyay waxa garaadada hartiba fadhiyay ismada hartii safka ku xigana cuqaasha hartiba fadhiyay safka saddexaad baa waxa fadhiyay ismada beesha dhexyama isaaq markii ay laga murmay oo la yiri maxaa qolada tolomar yahay cadsiyatay oo soo diyaar garowday xafladeena calanka la wareegan markii la soo diyaar ingiriiska la weydiiyo maxay wax kale ku dhaceen waxa uu yiri wardeedinka waxa ay raaciyo daydii kuwii dhulka igu haystay igula dagaalamayay bal calanka wareejinayaa saasaa ingiriis calanka wareejiyo dadkan daraawiishu ku wareejiyo dadka inti ka dambeysay dalkan ilaalintiis xilbaa ka saaran maantana waxa uun halkan dhibaatadu uga dhacday wax kale maahee wixii horeo dhacay oo burburkii ka horreeyey oo qoladaa dhibaato sheegatay lahayd xabaala inta wadareed ay dad iyagu ay laayeen ay ku aaseen ay runtii dad baa nalaga laayay waxaanu tusaynay inay dad soomaaliyeed inay aamineen in lana xukumi karo iyana ay wax xukumi karaan diyaafad baa loo fidiyo sheegta waka soomaaliyeed marti bay ku aayeen waa lagu soo dhaweeyey dad baa waxa ay xog ku qabsadeen waa sigel ku joogay laakiin soo dhaweyntii la doonay cuqdadu inay ka baxdo soomaalinimada ay aamineen bay khalad u qaateen oo khaladu fahmay moodayna waa wad ku joogaa taasaa keentay in markaa meesha dhibaato ka dhacdo markii dambe ay qaadan kari waayeen yaraa su-aal waa ka go'an in loo ogolaysaanay isugu ogolaysiiyo soomaalinimo waa aaminaan soomaaliyaana kala go-ayn maantana diyaar bay u yihiin calankiina sida aanu uga muqdisho mar labaad u geynay saan lixdankii u geynay maanta mar labaad baan u geynaa ummadda soomaaliyeed marrama kala go-a soo